Degmada Buurha Kabay ee ka tirsan gobolka Bay waa degmo qadiimi ah. Waxaa soo maray maamulo kala duwan ee dalka soo maray. Degmadani nasiib uma yeelan inay hanato maamul wanaagsan. Dadka deegaanka ma aaminsana inay heli doonaan maamul wanaagsan oo soo celin kara rajadii iyo magacii weynaa ee lahaa ee Hakabo. Balse maamulkan cusub ee hogaamiyo Maxamed Ibrahim Nuur Wanteem ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee soo celiya rajada dowladnimo ee dadka deegaanka ku nool ee degmada Buur Hakaba. TV-ga RTN ayaa waxa uu kuurgalay inuu wax badan ka ogaado nolosha dadka ku nool degmada Buur Hakaba iyo tuulooyinka ku xeeran. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee degmada Buur Hakaba. Waxaa isxilqaamay dadka deegaanka. Waxay ku hami weyn yihiin in Hakaba ay noqoto goob diyaarad ay soo cagadhigato. Maanta waa maanta arag leh. Buur Hakaba, in badan ay doobo ku fuuli. Geeg leh ma hadda doobo leh qaali. Taas oo bedel leh. Degbooyin ku faaji boqo. Wayar boqo baad ma ingalo ci ku jira. Yaan kureeyti waan yaag degbooyin. Nasi wanaag geeg ma ilaahay ni fuusay taas arga saw ee la bord. Maqashina buur kale soo biyaa. Nasi ma ingalo ci degbooyin degbooyin buur Hakaba. Taas yaan hoos lahayd. Bay ilaahay kale jeeyeen. Mar dhaw. Inay hagaag degdeg diyaarad. Alxamdulillaah. Horumarka koowaad nin bilaawday ee boorkii soo da waayo tan isan aragahay tan wuliya tan makiino ay ku leey walba dadka dooyki dhamaaday caafimaadka nin ee ilaahay la rajay caafimaadkii geeg horta ee oo awala nin bilaawday oo ee boorkii eelki iyo meen nin diban isbitaalayoonkii walba ee boorka tan isan aragaa samaynta oo miskeeda soo ta meel faylad in marahayta insha Allahu ta'ala walba macnaheeda yani jaalida dalka walan qabsay jirta jaalid intii maqan oo koonfur galbeed ee ahlu buur Hakaba ee hadjeedaan aqoonka walwalba furanya oo fogaad dad dhax ma ka sii rumaan ee ku qasadaan ee intii oo karab la qasiyaan oo wadankaana nagu nin qabada baahan ka banno saakin tan oo qaban tan oo qaban dad kale oo qaban tan oo qaban ya fadaan maadaama geeg alxamdulillaah shukr la mir fel shukrtan maraasa ee dan faraxsano Gudoomiyaha degmada Buur Hakaba Maxamed Ibrahim Nuur Wanteem ayaa waxa uu jaaliyada ka soo jeeda Buur Hakaba iyo xilibanada ka soo jeeda deegaanadan in ay il gaar ah u yeeshaan degmadan. Runtii qarashuna hadii geega una hayno garoonkan garoonna sidiis ma sahla balse laakiin waa lan hilmoodo ha lan hundiraa hilmoodi ha hilmi yar oo buraari una naqaadi hilmoodaan hilmi ka jarni garoon eedan dhab badanya ka saasa dhaqaale la ma dhismo ma hayn ilaa iyo hadda hay'ad oo fahmay sidii ma hayna ganacsato oo fahmay sidii ma hayna balse laakiin ma isku daynay inay walaal yaro aan shuraa una magaalada ka qaadna inay ummadda deegaanka ee Elboron ka soo gano tan kala ay baaqan daraana xilabaanada ka jeeda deegaanada saddex buurood iyo mashaariyo labanada koonfur galbeed labanada dowladda dhexe runtii ma seen lana araga haytan degmadii aftin yar aan bilaawday hundur haytaa labanada ina sharafta leh hundurmooda ka kaha sababtoo ah markii san hani dooradaasan degmada dhaqaale san hani dibta wana seedan ma hayn balse laakiin walaal yaro oo umadii shacabki ka qaadnay walka bilaawday una bilaawni laakiin dhamaystiray la ka fadaa geed dadka labanada dowladda dhexe mas'uuliyiintii oo ka jeedi deegaanadan ay ba kala baaqan daraane jaalido ka jeeda degmada Buur Hakaba runtii waa maalin taariikh ah oo Buur Hakaba araga haytaan mar iska dayna in Elboor geega degmooyinka oo yar ayaan Elboor soo bixida mar iska dayna Buur Hakaba in Elboor doon soo bixin balse laakiin un hadda Buur aragnay waa unun hadda walaa Buur aragnay iska dayahay in un walba laa Buur Hakaba waxay leedahay magac weyn balse ma helin dad soo celiya rajadii iyo karaamadii degmadan ay lahayn jirtay abwaano iyo fanaaniin caan ah ayaa horay u amaanay. Hussein Ali Gese degmada Buur Hakaba.